أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع صبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furooda wararka ugu dambeeya waa doornimada xad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah gudoomiye mursal oo ka guuray guriga uu deganaa isla markaasina cabsii uu ka qabo in marka la korontada laga jarto ayuu waxa uu degay meel aan ka fogeyn filaa Soomaaliya sidoo kale musharax ku tilmaamay farmaajo gacan ku dhigle isla markaasina doorasho uu qaban karin kana soo qayb gali karin aan ku horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa ka guuray guri oo ka deganaa dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya dhinaca degmada Boondheere mursal ayaa degay guri ku yaala gudaha xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow xarunta baarlamaanka ee filla Hargeysa iyadoo ay arintani dhacday habeenkii Khamiista oo ku beegnayd markii ay ciidamada dawladda ee weerarka ku qaadeen daljirka Daason iyo hoteelka Maida oo musharaxiinta mucaaradka ka abaabulayeen barnaamij loogu soo horjeedo farmaajo lama shaacin sababta keentay inuu gudoomiyaha golaha shacabka uu dib ugu guuro madaxtooyada balse wuxuu xilligaani isbahaysi dowla leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo laakiin Farmaajo ayaa ahnin aan la isku hallay karin isla markaasina inta badan isbedbedelahaasa ahaatee Mursal oo taasi ka cabsanaya ayaa iminka halkaasi u guuray Mursal ayaa filla Uganda ee madaxtooyada ka guuray horaantii bishii December 2018kii markii go'doon loo geliyay inuu qabto mooshin ka dhan ah Farmaajo isagoo markaasi u guuray hotel u dhow garoonka Muqdisho magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa xiisado siyaasadeed oo ay uga sii dartay iska hor imaadkii ka dhacay Jimcihii 19ka Febraayo iyadoo madaxda dawladda ay deegaameysteen madaxtooyada halka siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ahi ay u badan yihiin guryo u dhow garoonka Muqdisho isla markaasina amni ahi si kastaba ha ahaatee lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa inuu halkaasi u guuro hase ahaatee Farmaajo ayaa ahnin aan la isku hallayn karin waxaana macquul ahay in uu mar kale go'doon geliyo haddii uu kasoo horjeesto dhinaca kale musharax Saciid Ciise kama dhici karto Soomaaliya doorasho uu ku lug leeyahay gacan ku dhiigle Farmaajo hogaamiyaha xisbiga dadka mudana Saciid Ciise Maxamuud kana mid ahay musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha dalka ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn Soomaaliya ka dhacdo doorasho uu ku lug leeyahay madaxweyne xilkiisu dhammaaday oo noqday dambiilo dagaal musharax Saciid Maxamuud ayaa intaasi ku daray in dhiiggii laga daadiyay shacabka uu hogaaminayay muujinta xuquuqdooda xurriyadeed uu ceeb ku noqday dadnimada iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo gudoomiyaha golaha shacabka waxaa suuragal ahayn in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho uu hogaaminteeda leeyahay madaxweyne uu dhammaaday xilkiisii sidoo kale waxaan la aqbali karin in doorasho lala galo musharax soo noqday madaxweyne hore oo noqday dambiilo dagaal waxaan si naba u dhaceynin in saraakiishii sarsare ee amniga iyo sirdoonka qaranka ay xilalkoodii sii wataan iyagoo qayb ka ahaa abaabulkii dhiigga ku daatay ee loogu soo horjeeday mudaharaadkii ay shacabka rayidka ahi ku cabirayeen dareenkooda iyo rabitaankooda sidoo kalena aysan jirin cid kalsooni ku qabta inay sugaan amniga doorashada dhiiggii laga daadiyay shacabka u hogaamiyay muujinta xuquuqdooda xurriyadeed wuxuu ceebma dhammaata ahay ku noqday karaamada dadnimada iyo ee ra'iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiye Mursal oo ay ahayd in sharafkooda iyo awoodda xilkooda uusan madaxweynaha xilka ku dhammaaday gaboodfal uusan dushooda uga fulsan iyagoo ka ag dheereyn ayuu yiri beesha caalamka cidna ka yeeli maysan nabadaynta munaafaqaysan oo ah in la iska hilmaamo wixii dhacay oo miiska wadahadalka lagu sii wado heshiis qabsoomidda doorashada looga gaaro runtii qabsoomidda doorashada waxaa ka soo hormaray dhacdo aan sahlanayn xal u helideeda taas oo ka miisaan culus qabsoomidda doorashada marka hore dhiigga daatay iyo tacadiyada uu ku kacay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waa in meel la saaraa xal u helidda eedeymaheeda iyo ciqaabteeda ayuu yiri musharaxaan gaboodfalka uu geystay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waa mid aan ka fursanaynin in jawaab ku habboon laga bixiyo wejiga labaad oo ay yeelanayso kafalcelinta waxyeeladii ka dhalatay gaboodfalkii dhacay u malayn maayo xal siyaasadeed oo qurux badan inuu daawo u noqon karo xalinta tacadiyadii la geystay waxaana la huraynin waa wixii looga bartay in la isaga celiyo kalitalis ayuu yiri musharaxani si kastaba ha ahaatee waxa uu kusoo gabagabeeyey nin gacan ku dhiigla ahi inuusan doorasho ka qaybgeli karin asigana uusan qaba karin fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calaansida media xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo la sheegay in dacwad culus lagu oogayo kadib weeraradii Jimcihii dhacay isla markaasina dad badan lagu xasuuqay
أفاين كميدو كم الشرحين تم معارض كدائر محمود قيلا يا شيغي إن شقا قدي كدا عدي دل جر كدا صون إيا سيدو كالوير كي لغو قادي مدح دي هوري كدا عي مقدشا أي إهد إسكو داي دل دما يستيران أو مسؤول كي يهي مدح وينها مدو حليد كي سد ما دي إيه محمد عبد الله فرماجو إسلام مركاسينا أمر كي لغو صوير ري مدح دي هوري أسيق بحيي أفاين كا أور باهين تاكولا هاد ليا مقدشا يا شيغي إن رساس تي عيدا مدى الدولة دا كوري دين هوتيل كما إدا إكسنا صاحب لود لدون يي إن لغو ديلو madaxdi asiga ka horeeyay isla markaasina qorshahaasi waa asiga soo dagay waxa uu sheegay in sidoo kale rasaastii lagu furay xubna kamid ah raisul wasaari hore ee dalka ay iyana ahayd shirqool kale oo la doonayay in ciidamada difaaca cadawga loogu tala galay ay ku dilaan musharaxiinta mucaaradka gabi ahaantood mad dhulka ay dhigaan taasi waa dambi qaran isla markaasina waxa la doonayaa in maxkamad caalami ah lagu saaro wuxuu ahaa shirqool la doonayay in madaxweynayaashii hore lagu dilo dadka aan aqoon ciidamada waxaan u sheegayaa waxa jirta mahmah ah xabada waa inay qoriga ku jirto ama qofka ay ku jirto ayuu yiri Daahir Geelle waxa uu intaas ku daray in musharaxiinta ay doonayeen inay fagaaraha ka hadlaan balse laga hor istaagay waxa uuna yiri in dhibaatadii dhacday inay ku dacweyn doonaan madaxweynihii muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gabi ahaantoodba lagu sheegay in wixii halkaasi ka dhacay uu soo amray madaxweynihii ni hore Soomaaliya farmaajo afhayeen Daahir Geelle ma sheegin halka ay ka dacweyn doonaan farmaajo hase ahaatee waxay wacad ku mareen in ay dacweyn doonaan meel kasta oo dacwad loogu furi karo madaxweyne qaran madaxweyne u ahaan jiray Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in farmaajo uu diiday in barnaamij lagu qabto taalada daljirka dahsoon uusan ogolaan doonin in doorasho lagu la tartamo ninkii diiday shacab Soomaaliyeed ama madax asi ka horeysay in ay fikirkooda soo bandhigaan ama ay banaanbaxaan miyuu ogolaan doonaa haddii laga guuleysto waa maya taasi waxay ku tusinaysaa inuu yahay kali talis isla markaasina la ogolaan doonin sidoo kale professor ingiriisi ayaa yiri barnaamijka waa uu soconayaa isla markaasina haddii uu diido oo kursiga ka degi waayo farmaajo waa in filla Soomaaliya loogu daataa ayuu yiri dhinaca kale imaaraadka carabta oo ku meel gaar ugu yeeray dowladda Soomaaliya uu hoggaamiyo farmaajo waqtigiisii ka dhacay dowladda imaaraadka carabta ayaa dowladda ku meel gaar ahay ugu yeertay dowladda Soomaaliya uu hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii dhammaan hay'adaha dowladda oo waqtiga ka dhamaaday imaaraadka carabta ayaa arrinta ku sheegtay qoraal uu ka soo saaray rabshadihii jimcihii ka dhacay Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen musharaxiinta mucaaradka iyo shacabka dibadbax dhigayay oo dalbanayay inuu kursiga ka dego madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday wasaaradda arrimaha dibadda imaaraadka carabta ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay aad ugu lacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Muqdisho oo ka dhalatay rabshadaha sii socda iyo awood u adeegsashada shacabka bayaanka ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ahi waxay ugu baaqaysaa dowladda ku meel gaarka ahi iyo dhammaan dhinacyada inay muujiyaan heerka ugu sarreeya ee is-xakamaynta si loogu guuleysto hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ay ku dhisayaan mustaqbal sugan oo xasiloon dowladda imaaraadka carabta ayaa sheegtay inay dib u xaqiijinayso taageerada iyo hindisooyinka caalamiga ahi si doorasho xor oo xalaal ahi oo daahfuran loogu qabto Soomaaliya waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan si loogu hortago halista argagixisada iyo xagjirnimada dowladda imaaraadka carabta waxay ku rajo weyn tahay in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto xasiloonida taasi oo joogtaynaysa madax banaanideeda qaran kuna fulinayso hammiga shacabkeeda walaalaha ah ayaa lagu yiri qoraalka si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ka xanaaqay kadib markii dowlad ku meel gaar ahay ay ku tilmaamtay dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyay wafdiga ayaa waxa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadiisa Qoorqoor socdaalka madaxweynaha galmudug Qoorqoor ayaa la xiriira xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka isaga oo ka qayb geli doona shirka wadatashiga ee uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey waxaa magaalada Muqdisho ugu sugnaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeedii Hirshabeelle halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay shuruud ku xireen imaanshaha magaalada Muqdisho. calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.